madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu kulan la qaatay mas-uuliyiinka kala socda xafiiska horumarinta mashaariicaha dalka UK, shirkadda Trademark East Africa iyo xafiiska UK ee ku leedahay jamhuuriyadda Soomaaliland. Waxaana kulankan laga wada hadlay dardargelinta dhismaha wadada Berbera Corridor oo isku xidhi doonta marin ganacsiyeedka Togo Jaale iyo Berbera, oo ay barbar socoto dhismaha wadada Hargeysa Bypass. Sidoo kale waxaa laga wada hadlay mustaqbalka wixii la iska kaashan karo ay ka mid tahay horumarinta kaabayaasha ganacsiga. Waxaa kaloo lagu lafaguray kulankaasi qodobo ay ka mid yihiin horumarinta kastamyada waaweyn ee ku yaala xuduudka dalka, si loo fududeeyo alaabooyinka ganacsi ee iskaga gudbaya dalalka Geeska Afrika, iyo fursadaha kale ee maalgashi ee la xidhiidha horumarinta ganacsiga iyo kaabayaasha dhaqaalaha. Waxaana madaxweynaha kulankaasi ku weelinayay wasiirada wasaaradaha qorshaynta iyo horumarinta qaranka Mudane Cumar Cabdilaahi Bade, gaadiidka iyo horumarinta jidadka Mudane Cabdirasaaq Ibraahim Maxamed Attaash, ganacsiga iyo dalxiiska Mudane Maxamuud Xasan Saacad Saatin. Amse Dalxa, wararka telefishinka madaxa banaan Star, Hargeysa. Xawlaadaha lacaguhu xirfadaha cilmiga koray waa hanaan ku xidhan oo degdeg iyo xilgudashada xaslashada amaanada xaqiiqda iyo dahabshiil baa ku caaneed. Ku dirsa dahabshiil, ku hel lacagtaada iyo dahab adigoo nisowlayn aqalkaad ku noolayd albaabkiisa joogana. Ayar fariinta lacagtaada ka eego mobaylkaaga Somtel. Ban xisaabta furan iyo xirfadaha wax soo saar hanaankii bulshada xeerkuna Islaam yuhu maanta ku xasiliyee. Dhiga lacagtaada dahabshiil Bank International. Ka furo dahabshiil Bank International akoonnada kala current account, saving account iyo investment account. Ku xidho akoonkaaga dahabshiil Bank International adeega casriga ah ee dahab adigoo isticmaalaya mobaylkaaga Somtel. Waxaad adeega ee dahab lacag ugu diri kartaa akoonkaaga, lacagna lagaga soo diri karo, si toosana ugala socon kartid dhaqdhaqaaqa akoonkaaga dahabshiil Bank International. Ku isticmaal mobaylkaaga Somtel adeega casriga ah ee 4G oo xawaarihiisu aad u sarreeyo, kuna isticmaal meel kasta iyo mar kasta video call 4G. Ku isticmaal simikaadhkaaga Somtel adeega casriga ah ee ila soo hadlo wadamada adduunka, qaraabadaada iyo asxaabtaadu ay kugula soo hadli karaan cod saafi ah iyo weliba qiimo aad u jaban. Ku xidhnow shirkadaha xulkoodii dahabshiil Group, wixii aad lacag dhiganayso iyo wixii aad lacag diraysaba, ballanteennu waa dahabshiil. Dahabshiil Group.